daawad ayaa weli waxaad naga daawanaysaan TV-ga caalamiga ee Royal TV Studio uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Haatan waxaad ku soo dhawaataan war gordhowina soo gaaray. Golaha deegaanka ee Buuhoole Cabdifanax Cali Cawl oo maanta wariyayaasha kula hadlay magaalada Buuhoole ayaa waxa uu ka hadlay safarkii shalay ta degmada Warar uu ku tagay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee cod Engineer Farshid Cali Waraabe. Gudoomiyaha golaha deegaanka Buuhoole ayaana dhalilay booqashada halka uu ku tagay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee cod Engineer Farshid Cali Waraabe, waxaana uu sheegay inaan xilligan muhiim ah in degarada khaatimo uu soo gaaro. Waana kan isagoo arrimuhu ruuxaasi ka hadlaya. Dadka reer khaatumo meel kastoo ay joogaan, marka hore waan salaamayaa. Marka xiga aada waxaa uga jira murug siyaasadeed gobollada Sool Salaag iyo Cayn. Dadka reer Sool Salaag iyo Cayna waxaa la ysku haystaa waa masiirkoodii iyo wixii ay samaysteen oo dadna uu hortaagan yahay oo leeyahay waxaan u samaysanay gobolladayada Sool Salaag iyo Cayn gudayntooda iyo xorayntooda dadna uu leeyahay waxaan u samaystay anaa iska meeshaan doonaana ka iibinayaa shirka shalayto ka dhacay magaalada Warwood. Waa markii u horreysay ee uu yimaado Faysal Cali Waraabe gobollada Sool Salaag iyo Cayn. Waxaan leeyahay waa nasiib darro in naloo keeno ninkii loo yaqaanay oday geligii baybayyaa loo yaqaanay Somaliland looga yaqaanaa waa bahdil weeye in naloo soo diro Faysal Cali Waraabe waa bahdil. Waxaan leeyahay arrintaas waa nasiib darro. Waa siyaasadii khaatumo oo ma jiro habaabin marba markii kasii dambeysa ay kasii darayso. Waxaan leeyahay Cali siyaasadiisu waa tii ruushkii gabowday, in lagu ilaaliyo halkiisa ayuu u baahan yahay, laakiin in uu u taliyo ummaddan ama masiirkooda uu cid kula heshiiyo waa arrin aad iyo aad loola yaabo. Waxaa leeyahay qof kastaaba waa in uu arkaa siyaasadda jahwareerka ah ee ah ruushkii gaboobay. Waxaan leeyahay Faysal Cali Waraabe, waxaan leeyahay Soomaalidu waxtiaada hal walba shilalka ay isdhigto yaa lagu qalaa. Habeen hore Faysal Cali Waraabe wuxuu yidhi Cali Khaliif waxaa kaga haray ummaddii reer khaatumo 5 qof, wuxuuna saaran yahay dabaq dhakidii maxaan kala hadalaa. Maantana wuxuu ugu yimid magaalada Warwood oo ku soo dhoweeyey. Waa nasiib darro aad iyo aad iyo aad iyo aad wax lagu xumaado. Waxaan leenahay Cali oo halka adiga isdhigay in lagu soo diro Faysal Cali Waraabe oo shalay hadalku ku yidhaahdo maanta hadal kale oo isaga ku lidiya odhanaya oo uu uu ku quudhwaayo siilaayo iyo dadka reer Soomaaliland inay isku kaa sawiraan ay ku quudhwaayaan. Waxaan leeyahay oo mar labaad iyo mar saddexaad baan aan ka digayaa reer Soomaaliland kala mowqof baanu nahay, kala dad baanu nahay. Ummaddan waxay u taagan tahay midnimada Soomaaliyeed, waxay ku dhimaysaa calanka Soomaaliyeed. Madaxweynahoodu waa Cabdilaahi Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyo dowladda Soomaaliyeed ayay hoos tagaan maamulkan. Waa in lala shaqeeyaa madaxweynaha cusub, madaxweyne ku-xigeenkii hore ahna sii hayaha madaxweynaha Cabdalla Maxamuud Cali Haybe. Waa in ummadda reer khaatumo ay la shaqeysaa oo qofka waa laga samraa hadduu dhintee laga samraa siyaasadda Cali. Haddaan gudoomiye laba su-aalood ku weydiiyo, su-aasha ugu horreysa waxa ay tahay adigu gudoomiye golaha deegaanka tahay, ma is leedahay arrimahan iyo arrimaha xukuumadda Cali Khaliif ama shirarkii la galaso Somaliland ama kulamada la qaadanayso waa kuwo khalad inaad dowladdaada hoose ku kaato miyaana ku habooneyn? Waxaa la yidhi shirtag wuxuu arkay siyaasadda khaatumo waa la eriyey, doolaan wuxuu arkay siyaasadda khaatumo waa la eriyey, qof kasta oo mabda'a khaatumo meel adag ka taagan waa la eriyaa, annagana kuwii la eriyey hana lagu daro. Sababtoo ah waxaan u madax bannaanaan doonaa haddii Ilaahay ka dhigo siyaasadda cusub ayaanu u madax bannaanaan doonaa. Cali Khaliif wuxuu yidhi golihii deegaanka xilligoodii baa ka dhammaaday, waxaa noo haray sanad iyo 3 bilood yaa noo haray, waanu shaqayn doonaa gobolkana. Shaqadii aanu ka haysanay iyo mid aanu sii lan laabno ayaanu ka qabannaa, shaqadii noo idmadayna waanu haysanaa. Markii hore makhaatumo idin magacaawday mise dadka deegaanka idinka magacaawday? Waxaa soo magacaabay golayaasha deegaanada, waxaa soo magacaabay isimada iyo cuqaasha iyo waxgaradka. Annaga waxaana magacaabay isimada, cuqaasha,
وحق ورده حوينك دلنيالده دادك قبل كعين ديگه يانا مغا عوضي اونو اد مده شقادان آنو هينو وانو نكسو وح... كسو لغالي اد وحقا بطينا انا قابا جره